hogaminaya wasiirka ganacsiga dawladda federaalka soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada muqdisho, wasiirka madaxtooyada somaliland oo dhagax dhigay waddo cusub maanta, maamul goboleedka galmudug state oo soo bandhigay ciidamo cusub oo ka qayb qaadan doona dhanka ammaanka, guddoomiyaha gobolka baay oo ka warbixiyay xaaladda ammaanka ee gobolka baay, afhayeen u hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka kenya raila odinga oo sheegay in suxun loola dhaqmay isagoo ka sii baxaya garoonka diyaaradaha jomo kenyatta, maxkamadda ICC oo sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka dalka kenya william ruto lagu maxkamadeyn karo dalka kenya iyo tanzania, iyo wararkii ugu dambeeyey waddankana printon iyo xubintii kick off. Qodobadaas iyo qodobo kale goordhow u diyaar garoow waxaa inoo hayay wariye maxamed cabdi salaad g b. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka royal t v oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada london. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo maxamed cabdisalaad. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga ee dowladda soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada muqdisho, waxaana wafdigaasi ay ka warbixiyeen markay ka degeen garoonka dancadde ee magaalada muqdisho waxyaabihii ay kala soo kulmeen, shirarka ay ka qayb galeen ee looga hadlayay arrimaha maalgashiga waddanka soomaaliya. waxaa warbixinta warkaasi magaalada muqdisho inooga soo dirtay wariyeena mulki xasan xayle. waxaa maanta magaalada muqdisho soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka soomaaliya oo ay ka mid tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, waxaana ay ka warbixiyeen markay soo gaareen garoonka muqdisho shirka ay ka soo qayb galeen ee looga hadlayay kobcinta ganacsiga soomaaliya. wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa waxa ay sheegtay in shirkaasi ay ka soo qayb galeen wadamo badan oo daneeya soomaaliya, islamarkaana heshiisii ay la soo saxiixdeen ka qaybgalayaasha shirka. shirkii ugu dambeeyey ka qaybgalnay wuxuu ahaa shir maalgelinta soomaaliya iyo ciddii danaynaysa ay iskugu yimaadeen, dad badan oo dowladda ka socda ka qayb galeen, aqoon-yahanaa kasoo qayb galay, ganacsatayaalaa kasoo qayb galay, hay-ada caalamiyaa kasoo qayb galay, rabaan soomaaliya inay maal gashtaan. go-aankii kasoo baxayna wuxuu ahaa in annaga aan baahideenna wax intay la-egtahay u sheegno, ayagana ay noo sheegaan habka ay u rabaan iyo waqtiga ay rabaan inay soomaaliya maalgeliyaan iyo shuruudaha in la fahansiiyo. waxaa kasoo baxday meeshaas in dad badan ayna ra'yi ka haysan meesha wax ka bilaabi lahaayeen, sida wax u bilaabi lahaayeen, balse waxaa aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxnay inaan aragnay dad badan oo rabaan maalgelin soomaaliya. wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka soomaaliya oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi in badan loogu dooday horumarka soomaaliya iyo maalgelinta ku aadan sidii dib loogu dhisi lahaa ganacsiga soomaaliya. labadaa qodobaan sheegay oo ah dib u dhiska soomaaliya iyo maalgelinta soomaaliya aad baana looga dooday shirkan. shirkiisa kalena waxaa lagu qaban doonaa muqdisho, lagu qaban doonaa faahfaahintiisa dibbay ka soo sheegay. shirar badan oo looga hadlay ganacsiga soomaaliya ayaa in badan waxaa lagu qabtay wadamada xiriirka la leh soomaaliya, waxaana shirarkaasi ay caddeyn u yihiin kor u kaca ganacsiga soomaaliyeed. mulki xasan xayle, royal t v, muqdisho. wasiirka madaxtooyada ee somaliland xirsi cali ayaa waxaa maanta uu dhagax dhigay waddo isku xiri doonta magaalada hargeysa iyo magaalada oodweyne. waxaa warbixinta warkaasi magaalada burcay nooga soo diray wariyeena maxamed ibraahim xasan. wasiirka wasaaradda madaxtooyada somaliland xirsi cali xaaji xasan ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha 5 kilomitr oo laan oo ah waddada isku xidha magaalooyinka burco, oodweyne iyo hargeysa. si ballaaran oo horkacay wasiirka madaxtooyada somaliland ayaa kormeer ballaaran ku tegay halka ay marayso dhismaha waddadaasi. ugu horeynba waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha guddida horumarinta gobolka tudheer maxamuud aadan dheri, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso howlaha dibudhise waddadani. wuxuuna u sheegay in waqtigan ay marayso meel aad u fiican, isla markaasna loo baahan yahay sidii gacan taageero looga geysan lahaa dhismaha waddadani. xasan alwasiir, aad iyo aad bay noo farx gelisay maanta ka aad noo timid. maanta maalmihii hore way ka duwan tahay, ilaa oodweyne baynu soconaynaa haddii ilaahay nafta inoo daayo. oodweyne markaynu ka tagnana dee waa dad ballan qaaday inaynu ilaa hargeysa aynu ku foorarsanno, markaynu hargeysa ka soo noqonnona inaynu ceelgaabo xaggeeda u jeesanno. xasarta wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. guddoomiye ku-xigeenka gobolka tudheer maxamed maxamuud yuusuf uu baxlay iyo maayirka degmada burco maxamed muraad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii taageero ballaaran loola barbar istaagi lahaa dhismaha waddadani. wuxuuna maayirka burco uu shaaca ka qaaday inay dowlad hoose aan 5 kilomitr oo laamaya
ay kaga qayb qaadan doonaan 15 kilometir laga hirgelinayo wadadaasi ganacsadayaal khadaran baasatoor iyo umar caydiid oo iyaguna ka mid ah ganacsadayaasha Soomaaliland ayaa iyaguna dhismaha wadadaas kaga qayb qaatay 2 kilometir oo laamaya wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Haaji Xasan iyo xildhibaan Maxamed Haaji Yuusuf Waweyo oo iyaguna ka hadlay dhagaxdhiga wadadan ayaa sheegay in wadadan intaay mid muhiim u ah dhammaan bulshada reer Soomaaliland waxaanu ku soconaa yani madaxweynahaana soo diray noo soo diray shaqada madaxweynaha qorshihiisa wadooyinka waxay ugu jirtaa wadooyinku waxay ku jiraan priority koowaad wadooyinku waxay leeyihiin qaranka muhiimad badan bay u leeyihiin hadday tahay dhaqaalaha hadday tahay nabadgelyada hadday tahay isku xilka gobollada muhiimadda ay leeyihiin waa la garanayaa wadooyinku sidaa darteedna madaxweynaha waxay ugu jirtaan muhiimadka koowaad waxyaalaha ugu jira bay ka mid tahay ama priority-ga koowaad ugu jira ayay ka mid tahay wadooyinku maaha wadadan oo keliya waa wadooyinka dalka oo dhan wadooyin badan ba ay ka socdaan laqaadkii ku qoraa buuggii kulmiye wadadan isku xidhaa burca ood weyne iyo Hargeysa maanta bilowgeedii maaha waxa weeyaan 5 kilomitir oo laamiya waa ogtiinu caratuulku wuxuu socday waqti badan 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 marka waxaan ugu baaqayaa in aniga uga faa'iideysanayo warbaahinta dadweynaha qurba jooga ama reer Soomaaliland hada ama reer Tugdheere inay waa aragtaano 5 kilomitir laami aha ee inta badan aynu sugeynay ay bilaabantay inaad ka qayb qaadataan waa arkaysaan ugu dambeyntii waftiga ballaaran oo horkacaya wasiirka madaxtooyada Soomaaliland ayaa u boqolay dhinacaasi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareede Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British Telefish caalamiga Royal Pro maamul goboleedka Galmudug State ayaa maanta waxa magaalada Gaalkacyo ay ku soo bandhigeen ciidamo ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan amaanka deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Galmudug State. Cali Mahad Ibrahim ayaa warbixinta warkaasi ka soo diray magaalada Gaalkacyo. In ka badan 150 askari oo ka mid ah ciidamo gaar ah oo yelanaya maamulka Galmudug ayaa maanta lagu soo bandhigay duleed koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug waxaana munaasabada lagu soo bandhigayay ciidamadaani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale qaybdeed ayadoona ciidamada halkaas lagu soo bandhigay ay gaardis ku soo mareen xerada lagu tababarayay oo ku taala duleed koonfureed ee magaalada Gaalkacyo Cabdi Xasan Cawaale madaxweynaha maamulka Galmudug oo halkaas qodob ka jeediyay ayaa sheegay in ciidamadan ay ka shaqeynayaan amaanka gobolka Mudug gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug isla markaana ay ka hortagayaan cid walba caqabad ku amaan darada ka jirta deegaanada maamulka Galmudug ee waa ogtiin oo meeshaan waxa yaal dhanku ciidan waa doonaya magaalada dalkaana waa jooga ciidan badani laakiin in la helo ciidan discipline oo wuxuu ahaa iyaga iyo garaadkoodu uu ka duwan yahay kuwa hadda magaalada iska maartay ama jidkooyoyinka imaanaya ama magaalada iska firirsan ama iskaliyaha iska wada baan ku talagalna haddii la yidhaahdo ciidankan inaa dhinac walba ka dhisna dhinaca tababarka dhinaca maskaxda dhinaca jirka dhinac walba in laga dhiso waxaan kuwa kalena ciidankan waa ciidankii lafta weeye waa ciidanka waxa la yiraahdaa xumaandiid baa la yiraahdaa ururkan xumaandiid bay maartay magaca loogu magacaabaa waa nimanka loogu talagalay waxyaabaha dhibaatooyinka bulshada dhexdooda ka dhaca inay ka hortagaan waxaana halkaasi ciidamada lagu siiyey lacaga dhiirigelina oo mushaara uu siiyey maamulka Galmudug dhinaca kale madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale qaybdeed ayaa ka hadlay isbarooyin yalla inta u dhaxaysa Galinsoor iyo Gaalkacyo isagoo lagu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka hortagaan isbarooyinkaasi muxuu ammaanba u jeediyo bulshada rayidka ah isxilqaanka ay isku xilqaameen arintaas dhibaatada meesha ka jirtay oo aadka u foosho xumayd oo wax magaratadu ay sameynayaan oo aan cidna ka amar qaadan in maaragtay ay u tagaan isku dayaan inay qaadaan aan aaminsanahay weli arintaas hadday maantii dhaweed waa la xabadeeyey hadda dad waxa weeye birmageyday weeye ma ay mudnayn Cali Mahad Ibraahim Telefishinka Royal Gaalkacyo gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan oo maanta shir jiraa ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay xaaladda ammaan ee deegaanada gobolka Baay waxaana uu sheegay in qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Baay ammaankiisu soo hagaagayo waxa warbixinta warkaasi mar kale magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyeena Mulki Xasan Xayle
shirkan jiraayd uu ku qabtay magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoose ayaa waxa uu shirkiisa jiraayd kaga hadlay amaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha gobolka Baay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda amaan ee magaalada Baydhabo ay degan tahay isagoo sidoo kale ka warbixiyay dagaalkii maalintii shalay ka dhacay Baydhabo. Wallahi maadaama dawladdu ay baahato dawlad oo tallaabooyinkii ka horreeyay oo dawladnimada rasmiga ah ay galay to transitional period ki kubati way eed in iska deynay baladkaas inay ammaan shay la sugo, way eed in iska deynay inay ciidamadii aragtay adagoolita oo wadadan gobolkaas ugdin meelo badan degmooyin badan ah hadda la xoreeyay oo garanta dowladda ka nagatay diinka dambaweytay degmada awdiin lahaytay insha allahu diin soora dhiman ee u furo yoona si degdeg garanta dowladda aan gala doonan oo ballan diidna ciidanka hooyo wadadan ammaanka guud gobolkana ADA aan faylay taas wayba muujiyaase inta jeero dowladda safar ka seetay gobolka Baay hay-ado sidoo kooyan meel nabad aan jirno lagna ku shaqeeyo taasna may guuliyeen lahaa dadka gobolka Baay walaan lay soo biimee ADA iyo garnya in iska obsidan wana iska doogan wana ADA. Gudoomiyaha gobolka Baay ayaa waxa la weydiiyay su'aal ku aadaneed warar sheegay muddooyinkani in ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan magaalada Baydhabo. Ciidamada Itoobiya ma qubanna roogan gobolka meel kasta ayay ku baxayaan si strategically ee nidaam ay u inkureejiyaan ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel roogaya si nidaam ay inkureejiyaan. Walasku ku baxaw ma jiraan. Walkasta nidaam ay indhiyaan waddanka dowladda ku jirta heliis oo dowladda diriska oo ciidamada inta ku roogan ya jar unuuna gobol ahaan taasi ya qeyb ku ahna. Dowladda way ka jirtay waqti aad adag ya ka jirtay mushaakilaad badan jir labaatan isii dhisan iyo waddanku dhibaato ku teeginayay waddan hadii burburoon ha kabaw shay aad aan ka kanyi dadka hoola galanta kala jiraan fududda in la aadaayo laakiin ma dii hoola galanta la galiyo ogaadas in ka kanta waddan dhon saas aan burburi bankii dadkii hata galanta ka hayno ku shaqeeyaan wal fudud ma ah wan way rumaysana in dowlad walba soo bi karto awoodi ah soo biyaayta ciidanka meel roogo ciidanka warqabo wadciga xaaladda wadanka ka sugnay ku warqabo muddo badan iyana ka shaqeeyeen voluntary muddo badan ma aragtay adeegulisay wadanka in difaacan hawadeen hatan hoolisadiyo ku sii wadaan sii wada doona insha Allah. Shirkan jiraayd uu ku qabtay magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Baay ayaa waxa uu imaanaya xilli muddooyinkan gudoomiyaha uu ku joogo xaalad caafimaad gudaha magaalada Muqdisho. Mulka Xasan Xayle Royal TV Muqdisho. Afayeen u hadlay Ra'iisul Wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaarihii hore ee waddankaasi Kenya mar uu doonayay inuu ka ambabaxo garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi si xun loola dhaqmay waxana uu sheegay in loo diiday in Ra'iisul Wasaarihii hore ee waddanka Kenya uu isticmaalo qaybta VIP-da ee garoonkaasi. Waxa warbixinta warkaasi magaalada Nairobi ee waddanka Kenya inooga soo diray wariyaheena Cabdi Kariim Maxamed. Madaxii ololaha doorashooyinkii Ra'iisul Wasaarihii hore ee Raila Odinga, Eliud Owalo, ayaa ku eedeeyay mas'uuliyiinta dowladda horistaagii lagu sameeyay Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga. Mr. Odinga ayaa laga horistaagay in uu isticmaalo qolalka VIP-da ee nasashada eleboorka Jomo Kenyatta xilli uu ku sii jeeday magaalada Kisumu. Mr. Owalo oo madaxii ololaha doorashooyinkii lasoo dhaafay u qaabilsanaa Raila Odinga ayaa intaas ku daray in arrintan oo kale lagu sameeyey marwada Ra'iisul Wasaaraha Ida Odinga maalintii Jimcaha. Mr. Owalo ayaa dowladda ugu baaqay in ay raaligelin ka bixiso falka lagu la kacay Ra'iisul Wasaarihii hore iyo marwadiisa. Madui Karuki, afayeenka dowladda Kenya oo hadlay, ayaa sheegay in Mr. Raila Odinga uu dowladda xushmad iyo qadarin ka mudan yahay, dowladdana aysanba ka suurtoobin in ay sidaas ula dhaqanto Mr. Raila Odinga. Cabdikariim Maxamed, Royal TV, Nairobi. Qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxa ay ku taageereen go'aan dhawaan qaar ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan ay ku sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen dowladda Soomaaliya. Waxa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyeena Cawil Abuukar Maxamed.
kulan kari maanta ay Muqdisho ku yeesheen haweenka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ahaa mid si weyn loogu taageeriyay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo dhawaan shir jiraayay warbaahinta ugu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan odayaashan ayaa waxay hore u sheegeen inay ka soo horjeesteen dawladda Soomaaliya iyagoona ku baaqay in loo madax banaaneeyo maamulka gobolka Hiiraan hadaba kulankan ay qabteen qaar ka mid ah haweenka gobolka Hiiraan isla markaana lagu taageeriyay hadalka odayaasha ayaa ugu horeenba waxa ka hadashay Fartuun Bile Maxamuud oo kamid ahayd haweenkii kulankaasi soo qaban qaabiyay. Annagu waxaan taageersanahay boqolkiiba boqol aan soo dhaweyneyna odayaasha gobolka Hiiraan codkii ka soo baxay aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneyna. Odayaashaasi waa odayaashii dowladda Soomaaliya ee federaalka ah wax ka soo dhisay oo u ololeeyay muddo badan nabadeynteeda iyo in cagaheedu ku istaagto. Odayaashaas waa odayaashii soo dhisay baarlamaanka. Waxaanan ka yeelin doonin aan aad iyo aad uga xunnahay haddii aan nahay gabdhaha reer Hiiraan ee beesha Xawaadle in la yiraahdo odayaashaasi way iska hadleen marka taas waa aad iyo aad ayaan uga xunnaa haddaan nahay gabdhaha reer Hiiraan. Sidoo kale Khadiija Cismaan oo iyadana ka mid ahayd haweenkii kulanka goobjooga ka ahaa ayaa halkaasi ka hadashay iyadoona ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay u madax banaanayso maamulka gobolka Hiiraan dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Odayaasheenii qiimaha lahaa ee qaayaha lahaa ee magaca lahaa ee u dhashay gobolka Hiiraan ee aan kala saar lahayn ee u soo halgamay dowladda ilaa iyo dowladdii siyaad barre ilaa abtino maxaan ku lahayn gobolka qiimo, waxaan ku lahayn magac, waxaan ku lahayn madaxtinimo sharaf leh oo qaali ah, waxaan ahayn dadkii badankooda wasiirada xildhibaanada haddii maanta la tirakoobo ayagoo aan qabiil loo raacin waa dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Intay u badan yihiin gobolka Hiiraan waa gobol magac, odayaasheenu waa odayaal dhaqameed qaali ah agteenana qaali ka haddii aan nahay gabdhihi reer Hiiraan. Waxaa dhacday in ay go'aan qaateen, way qaada karaan, waa 61 odayaal dhaqameed ee aad doorateen ee aan duubana ee duubabka ku xirnaay ee ilaa iyo Turki ilaa iyo Soomaaliya meel aysan Soomaali dowladnimadeeda u soo saagin aysan lahayn, waa kuwii ayagoo derbiyada jiifa gabdhahoodii Hiiraan lagu kufsaday, waa kuwii caruurtooda lagu dhacay, waa kuwii colaadda hantidii looga dhacay ayagoo u dagaalamaya dowladnimo, qarannimo, dadnimo midda ay tahay. Ugu dambeyntii kulankani oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ka hadashay Maryan Xuseen iyadoona ku nuxnuxsatay in deegaankaasi ay degaan dad badan oo Soomaaliyeed oo u dhashay qabaa'ilo kala gidisan isla markaana looga baahan yahay dowladda inay u madax banaanayso maamul samaynta gobolka Hiiraan. Waxa waaye gobolka Hiiraan waxa isugu yimid waxa iska leh xarumo fara badan baa iska leh oo degan oo degaankoodii caalamoodii horyoodii biyoodii iska leh. Intaas ayadoo leer tahay oo isaas ay tahay waxaa nagu soo gaartay in la yiriyay maxay ahayday faragelinta lagu jira oo dadka shasheeyay ku jiraan. Dadka sheemaha waddada walaalahayna waddada iska ayda waddada wax isku cunay waxa iska cunay haddana gobol walba dadkiisii deegaanka diinisa saa iska leh deegaankaas asiga waxa iska leh gobolka Hiiraan iska leh deegaankaas gobolka Hiiraan oo leeyahay waxaan u baahanahay in laga daayo faragelinta lagu hayo oo ay ku hayaan wasiirada oo dhisay linka la yiraahdo ee ay helay ra-iisul wasaaruhu asaga yaqaano isaga inuu imaado asaga ka dhisan yihiin waxaan u baahanahay gobolkaas isaga u baahan dadkiisa ka badan dadkiisa wax walba ah aqoonyaha leh wax walba culimaa leh saraakiil la cilka sabay ilaah uma baahna marka nin ka gonaya inuu ayaga waa qoloma baahna waxa u baahan yahay in ayaga loo daayo la iska lahayo oo loo daayo. Cawil Bukar, Royal TV, Muqdisho. Maxkamadda ICC ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxa ay sheegtay in madaxweyne ku xigeenka wadanka Kenya William Ruto lagu maxkamadeyn karo gudaha wadanka Kenya iyo wadanka Tanzania. Waxaa warbixinta warkaasi noo haya wariyaha Cabdikariim Maxamed.
war qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC ayaa lagu sheegay in maxkamadeynta madaxweyne ku xigeenka dalkani Kenya William Ruto iyo wariya Joshua Arab Sang lagu qaban karo wadamada Kenya iyo Tanzania. Maxkamadda ayaa sheegtay in qoraalkan ay soo saartay uu ka dambeeyay codsiyo uga yimid qareenada u doodaya William Ruto iyo wariya Joshua Arab Sang. Codsiyada qareenada u doodaya madaxweyne ku xigeenka ayaa waxaa ka mid ahaa in William Ruto loo ogolaado in qaab video ah uga qayb galo dacwadda. Dacwadda Mr. Ruto iyo Mr. Sang ayaa qoraalkan lagu sheegay in la qaban karo September 10-keeda. Dacwadda loo haysto wariya Arab Sang iyo William Ruto ayaa ah in ay ka dambeeyeen rabshadihii iyo qalalaasihii dalkani Kenya ka dhacay doorashooyinkii 2007-2008 kuwaas oo ay ku nafwaayeen in ka badan 1,000 qof ayna ku barakaceen kumanaan Kenyan ah. Warkan ka soo baxay maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC ayaa ku soo aadayo iyadoo madaxda Afrika shirkii ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ay dhaleeceen iyo cambaareen dusha uga tuureen maxkamadda ICC. Cabdikariin Maxamed, Royal TV, Nairobi. Maamulka degmada Hiliwa ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warbixiyay howlo nadaafadeed oo ka soconaya degmadaasi, waxaana uu sheegay inay arrintan ugu gol leeyihiin sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda degmada Hiliwa ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Cawil Abukar Maxamed ayaa warbixintaasi mar kale ino haya. Gudoomiyaha degmada Hurwa Cumar Jacfaan oo warbaahinta kula hadlaya xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyay halka ay marayaan howlihii nadaafadeed iyo wada furidda ee dhawaanahan ka soconayay gudaha degmada Hurwa ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Jacfaan ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya inay caawiyaan caruurta wax ku barta gudaha degmada Hurwa, gaar ahaan kuwa dugsiyada, isagoona sheegay in loo baahan yahay in caruurtaasi ay helaan goobo nadaafadooda ay sareyso oo ay wax ku baran karaan. Bilahan dambe waxaa laga shaqeynayay bilicda magaalada Muqdisho. Degmada Hiliwa kulli waxay ka mid tahay degmooyinka 17-ka degmada Muqdisho laga shaqeynayo. Annaga maamulkii degmada Hiliwa waxii laamihii gudoonka xeerkii degmada iyo kulli dowladda hoose Muqdisho buliiskii kulli waxaan ka wada shaqeynaynaa nabadgelyadii iyo maarata nadaafadii iyo bilicdii magaalada. Runtii waxa weeyaan degmada Hiliwa waa ka duwan tahay degmooyinka kale, ayaa waxa weeyaan meel runtii dagaalada sokeeye ay aada uga dhaceen. Jiroodkii meel inta laga qaxay dad ka barakacaan jidka ugu baahaya geed qaad, waxaan arkaysaa guryo geeda ka dhex baxeen oo dhisnaay. Maalin labaad sidaa ii sheegayba waxaa ka jirtay nin ila socday, wuxuu yidhi meeshaan geedu ka baxay sariirteeda oo la jirtay oo fadhigeyga waxa waaye geedaana ka baxay, waana guri dhisan oo san ah. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dugsi walba iyo macallin walba inaan u helno boos uu macallinkuna dego dugsigana ka dhigo. Ilaahay idankiisa inaan taas ka shaqeynaa rajaynaynaa, wax kasta markaan u yaranno ilaa 4 boos inaan ka helno. Degmada Luhla waxood ay tahay madrasoy waaweyn aan sameyno oo sida iskuullada loo aado dugsiga qur-aanka oo meel weyn macallinkii u helo laguna dhiso diinta sababkaas lagu noolayo, sababtoo ah diinta ihaanada nagu dhacday waxay u baahan tahay diinta jidadka laga dhigay. Wiilka yara madaxa dhuuban ee abanbanja dhuubka la tureene wuxuu ka soo baxay dugsi jid ku yaal, marka hore uba dugsigu maana wuxuu ka soo baxay diin bilada inaan marka diinta islaamka wasaaradda diinta iyo qaabta waa iskaashanayna insha allahu tacaala. Waxaan rabaa boosasaan helaynaa anadulkayga waaweyn in wasaaradda diinta iyo qaabtu ay dhisto boosaskaas oo ay u dhisto dugsiyada insha allahu tacaala. Waana rajaynayna 4 boos markaan u yaraana wax kasta kaalna meesha iskuullada sanaha laga dhisay ee macallinka iskuulka laga dhigayahay ee xaradoonayo macallinkii diinta islaamka dhigayay ee baalkii ilaahay diintiisa na barayay ee wax aakhiraha na barayay inuu dacas laba maalinta marka soo baxay 10 gorgoxay ama macuustu daba sito ihaano waay manahan ardayda ilmahana kudkuda uu dabada ka galay ama baabaha dabada ka dhexeeya way fadhiyaan. Maahan in loo goglo kuraas loo dhigo ayay xaq u leeyihiin.
howlaha nadaafadeed ee ka soconaya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kuwa dhawaanahan ka soconayay gudahan degmooyinka Muqdisho, iyadoona howlahaasi ay qayb ka yihiin dadaalka uu maamulka gobolka Banaadir dib ugu soo celinayo bilicdii ay Muqdisho horay u lahaan jirtay. Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho. Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii oo kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxa idinla socodsiinayaa anigoo Maxamed Cabdisalaad. Inta warkan warka xiga ku kulmo dhammaanteen waxa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.